ururka dhalinyarada ka voluntary organization ayaa kamid ah ururada ka howlgala gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceelafweyn waxaana ururkani fadhigiisu yahay tuulada Laastomare oo hoos timaada degmada Ceelafweyn waxaana ururkani maanta uu soo bandhigay waxqabadyadii ku aadanaa ayada horumarka kala duwan ee iska wax ku qabso ay ka hirgeliyeen deegaanadaasi isla sanadkii tagay ee 2013 Cabdi Xarsan Kaarshe oo gudoomiyaha ururkaasi wuxuu faahfaahin kooban ka bixinaya waxqabadyada dhabta ah ee ururkoodani ay hirgeliyeen sanadkii hadii wuxuu ayo ilaalinaa nabadguurka sida dhuxusha oo kale wuxuu ahaa ugaadha duurjoogta baan ilaalinaa waxyaabaha soo dhan ka shaqeynaa dhalinyarada waxaanu ka wacyigelinaa sida horeba looga dhawaajiyay tahriibka faraha badan ee lagu idlaanayo baan ka wacyigelinaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa inay iska ilaaliyaan tahriibka oo sida ururada soo kale ay isu kaashadeen iyaguna isu kaashadaan oo dalkooda wax uga qabtaan baan ugu baaqaynaa inaan hadii xukmaayo biyo xidheennada dhulka hadii xukmaayo go'ay baliyo biyaha waxyaabaha soo dhan waxaanu nahay haween iskaashada waxaanu nahay urur iskaashada waxaanu nahay urur danyara iskorsiga iyo israaca iyo iskaashiga intaba kale qaadaan wadaag wanaagsan waxaan idin sheegayaa ama aanu sheegayaa dadweynaha ama aanu sheegayaa madaxweynaha Maxamed Siiraayo waxaan u sheegayaa ama aan ka codsanayaa inuu naga caawiyo waxqabadada aad u fara badan ee baahiyeed oo marka hore ku qabsanay oo iska wuxuu qabso ku shaqeeya marka waxaanu ka bilownay ururka degmada Ceelafweyn waa garanaysaa oo inta ay xukunto waxa weeye waa degmo aad u ballaaran waa degmada ugu weyn Soomaaliland 34 tuulo ay xukuntaa oo hoos yimaada imika adeerto waxaanu maanta joognaa Laastomare oo ururku maanta hawlgal ka fuliyay kale waxa uu ururkani ku soo bandhigay qabtaasi lacag dhanadkeedu uu gaadhayo $1,000 ay habaabeen inay kaga qayb qaadan doonaan mashruuca qaadaanka wadada Sanaag waxaana uu sheegay in doonaan gudida loo xirsaaray qaybta wadada Ceelafweyn ee qaadaan runta wadadaasi Ahmed Maxamed Cilmi telefishinka caalamiga ee Hon Cable TV Ceelafweyn